life soo galo. Anuu waxaan ka balay jiidanayo lay caayaan arkayaan iska dhaafiye. Baska anuu ma jecel biryara badan inaan dhex qayliyo bara bulsho oo codkayga la maqlo. Laakiin waxa keliya hati isoo geliyay waa intaa weeyaan. Waxaa TikTok ka jira dii maanta la iska qaban waayo. Dhagahaad iska wala qaadisin, waa la wala socotin. Naag iyo nin waxa bara bulsho ku jira oo dhanba. Ma moodaysin wax maxay hayday. Fudud baad u haysatin wax culus ma moodaysin. Arrimahan oo dhan, waxaan oo dhan, markay shalay tol iraaday raggii mucaaradka dalkan soo galeena, ayay dhibtan oo dhan dhacday. Waxaa la rabaa raggii aasaaska mucaaradka u ahaa, ay iraadeen dalkan waa soo galeena, in qabiil beritoola lagu dilo. Oo ciise isku gurman waayo. Oo maxay ahayday meeshan oo ka dhaco. Maxay ahayday marka rag la xiro ragga kale u hiili waayaan. Baxski maanta ciise umu hiiliseen aan far hadday wax ku dhacaan waxba nagama gelin baa tiraadeen. Ciisena inuu sidaan noqdaa la rabaa. Talabaa midda kale waxaa meeshan kale u jira in ciise isku talagalo lama rabo gebigiisaba. Baxski iminka rag baa ayaa magacooga la meedha. Ama siyaasiyiin ha noqdaan, ama aqooyaan ha noqdaan, ama maxay ahayday musheekh ha noqdaan. Gebigoogo dhanba waxaa laga dhigayaa wax la oran waxba ma qabtaan uma daciisaa kan kale. Beritoolaa la rabaa marka magacooga la yareeyo ciisena la isku daro ciduu gurmato waa la waayayaa ciise. Wallaahi hanu runtaa inay sheeg ninkii aqliloo filinka ka bax. Galbeedka siti dadka baabiye wada ogtihiin. Kan hebel muxuu uga hadli waayey, hebelka kale muxuu uga hadli waayey iska dhaafa. Qaladyaal badan baa jira ragga mucaaradka kasoo baxay qudhadooda siyaasi haday tahay sheekh haday tahay. Xisaabtu iminka iniimo taalo. Iminka waxaad shimiskuuga ragga ku iskagaysay iniimo taalo. Baqski markaad booshan aad ka baxdiin, booshan nini la qoday aad ka baxdiin kadib baa maxay hayda xisaabtu timaadaa. Iminka laysma xisaabiyo. Waad ogtihiin ugaas ma haysatiin. Waad ogtihiin ganda ma haysatiin. Waad ogtihiin cuqaal ma haysatiin. Maxaa inta kale odaygan diiday inay wax la cunto aad xaynka uga wala laalaadaysiin. Maxaad inigu xaynka iskaga wala laalaadaysiin. Maxaa ummadda loo wala wasakhaynayaa? Maxaad irbeebiye lugta iskugu qabanaysiin? Jufadan mamaasanka maxaa lugta iskugu qabanaysiin? Dhammaantood dadka TikTok ku jira waa STS gibigoogo dhanba. Reerkay doonan ha ka soo jeedaan. Weliba maanta waxaan arkayay reerka walaal doon in lagu meedho gibigiisa waa muulo luq laga siiyay. Yaakh waa dad ciise u halgamay. Dareerahan kale waa dad ciise u halgamay. Marka walaal doon maxaa lagu caayo hol la qaadee? Maxaa ciise kaleba lagu caayo? Muxuu ciise kale haystaa? Isagaa wala qaawan. Marka qabyaalada walaal doon lagu caayo ama qabyaalada hol la qaade oo ku caayo reeraha kale ee ciise, yaakh teeraanka u dhaadhaca. Dadkiina dadka xaasuuqa, dadkiina dadka laay wadarkiisin. Wixiini maatid iyo wixiini xuquuq aan dalka ku lahayn oo dhan ragga haysta wadarkiisin. Marka xoog ciise intuu dhexdiisa isku yeelanayo inuu cadaawaha dhinac ka mareexay. Afartan Yunis Muuse meesha magac Yunis Muuse wadata magac eelaya wadata lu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 da haysa. Ee maantaba eedaamise lahayd. Waan ka xumaayo horta ninka wiil ciise ku soo gala. Isagu dee micnaba maliyiin ee lahaa shuuba ka dhacay bulduqo. Wax shuuba ka dhacay ma jirto. Ilaahay baa ummadda kaa qaban adiga inta kale kula midka ah. Kuwii kaa horreeyba waxa ku dhacay waad garanaysaa. Nin lama dilin waxba lama laaynin rag idhi. Wixii ku dhacay waad ogtaa waa dheeldheelaysaa adu waa dheeldheelaysay. Show off bay ahayd baa tiri dhiiggii dhacay. Marka haddaad adu reerka aad ka dhalatay saa umaad hadashay. Marka maanta ciise waxba dhagaha iska qaadina. Beritoole sheekadan way nigu soo socotaa. Waanila kala qaalayaa, waanila kala dilayaa, waanila kala baabiinayaa. Baqska iyagu abood quraad waxay ku leeyihin ummadda qaybi oo xukun. Waa inay ummadda qaybiyaan, waa inay marka dambena xukunkoodu u hagaaga. Marka ka fiirsada waxa sheegay ragga ee dadka tulkaya ee mucaaradka ah. Arinta TikTok ka socota ee ragga magac Yunis Muuse ciisaha kale ku caaya iska qabta. Waxaan waa rag waxaan meesha ku jira. Dabbada walaahaya. Kuwan kalena waa rag weeyaan. Marka maxay hayday hol qaado la haysto
وضحكوا ماشي الصبح هو اللي قاعدة أو عايو وحو ربا إنو هو اللي صو سعره أيو ربا مماسن إيا غان حاجة دم مماسن باكا فرديا أفرتن يونس موسى شيغا نسا أفرتن هو اللي قاعدة شيغا نسا أنا عايتم السنة وحالة ودونا إنا هو اللي صو سعر مركا عيسى دي حديثون باليسكو جبينيا waxa dhimanayna waa ciise tufada nabiyadusta meesha haysa taba dhimanayso allahu naxariista aabahaynana inaan daadaabuso imihibe marka arinta kale ka hadlay waa arintan dandaawi waxaan maqlayay dandaawi baa la xidhay waxaa lagu xidhay heestan baabuulasii ahayd horta midba irbeebeedan ka yaabay ومن وقت يلي يري رق معارضة دلك السوق على إربي بي حسابات مدة حول على دعي محيب على حري كان كلا على حري وسير على حري دبيت إما كانوا حكوا سوق بيجيبين سنتي هيس على حري إيه قصيدة أو كو قاعدة على جو حري دنداوي مركو قصيدة لأن أو كو قاعدة أو دت كيس قدام قاعدة عندك دات إنسين دت كيس الشلاي طال لله أما دت كحقوق دول لا يستمر قاتل ragan fadhiya meelahan maad aragtay nibi amaankan iyo buuqan iyo xerahan iyo waxa la leeyahay waa dadka lugta u qabtay irbeebe ee sixirka iyo balaayadaba aroosa weeyaan dadku hortaba gacanta ku dhigay waxa weeyaan waraga sidiisa ayo kale cidday doonaan ha ka soo jeedaan ama kar sheekha lagu sheegaa noqoto ama kuwa kale ha noqoto dhammaantood waa irbeebe weeyaan xerahan aad arkaysiin xertood xerta gebigeego dhamba waa wada irbeebe kulada doonta ahaato xer madax ka madax banaani taliska maanta haysta reerka maanta haysta ma jirto dhammaantood waa wala erbeebe weeyaan marka maanta na laga dhaadhicinayo booyan heen qasiidadan maxay ahayd anishiidkan nabi amaanka ayaa lagu qabsaday waxa uga qurux badnayd arinta ka fiican baa lagu qabsaday in la yiraahdo marka nin arkayba ninkii iri qori baan qaadanayaa siduu aqligiina siduu ugu heesi karaa hees siduu qasiido ugu qaadi karaa waxaan filmaantan oo dhan ka baxa haddii cid u damqanayso dandaawi kooxaha irbeebeeda dowladda ku jirta ha u damqato haddii cabdikariin cid u damqanayso ha u damqadaan irbeebeeda dowladda ku jirtay maaha inigii xaq u dirirkii unaan daday inaad marada waa baanayay shalay raggan mi iniga naxayeen deemil taraiski marka culumada sidiisa la xidhxidhaya sheekh bashiir iyo sheekha giiriyo isaguo daawanayo u fadhiya waxaa loo xidhi waaye cidda kalena maxay aday naagtuu qabo ismaaciil baa la qolay tahay baa deer layga lahaa anu ma garanayo ma hubo bakhski anu kuma badaali jirinba weligii yaalahay laakiin ka foojignaada ha ku dhex dhicina inigii baa kii dulumka lagu xidhana waad u ooyeysiin kii baadilka lagu xidhana waad u ooyeysiin kii baadilka la socdayna marka la xidho waad la ooyeysiin goorteed caafimaad qabteen inigu oo goortee aad saxtihiin ma xilli kasta inigu maad ooyidiinu kii la doonaba haddii la xidho bisad baa la xidho waad la ooyeysiin kuwa maxay ahayda meel qabow ku jira ayaa la xidho waad ku ooyeysiin cid kasta waa la ooyeysiin waa la ooyeysiin waa la ooyeysiin marka ooyintu marmaray bannaan tahay jirta anu raggan irbeebe ku jira taliska la shaqaysta anu midna kama naxo neba midna kama naxayo xitaa walaalkay hadduu ku jiro midana hayga maaha shalay baa loo baahnaa raggan maanta looma baahno maanta ismaaciil isagaa xisaabinayaa markii dadkoogu damqan waayeen marka ama dandaawi ha noqoto ama ku kale ha noqoto markay raggani tolkood ka dhex baxaan ayaa filimaanta loo soo dhiibaa mid kii nebi ammaan samayn jiray ah nebi ammaan aniga iga soo horjeeda samee kii waddanka tala u hayda taladayda diid otaladaydu diidaan oo dhan waan xidhi waxaan oo dhan waxa weeyaan waa markii raggan kalsoonidii lagala noqday waanbay filimaantan irbeebeedu soo matashaa anigana waa taa qabiil iskugu keen dartay ee rabta inay isku keen gubto siday shalay toolaba reeraha kale dalkan nala degabay nooga saartay marka inuu ama goor kastaba ooya ama goor kasta qosla wallaahi waa hawl iniga inu quseysa aniga ima quseyso laakiin aqligiina iyo ammaankiinu ha ka korotaa marka goor kastaba ha ooyina waa wiilka dibaad baan dadka dulmariyaa
كان كلام سمية كان كلام محيا هذا عيد واحد وسميسين ودوقت هاي ماشى لغادي ليو يا ماشى لغاعنا يو ما هم حياة إذا تيك توك لا دحفر ديو تيك توك رير لغا عايو ما ها تيك توك رير لغا عايو ما ها قبيل كوميد بو بنايا قبيل كاي ما انتا سوى مالي متل السعيس و قبيالة دا ميل فول حمبات كبرتيني قبيالة دو حويان إن آد رير كاي حقي سي رير كالي هدو كاهي ستكسو قادت دويان ما هن قبيالة دا لبقو فو إسلايا قبيل او هيلي هدو حتا كاغو كردريا ما ها قبيالة دو إلي إيو دلول ما ها قبيالة دو حويان مركا او عدو كسو ويرارو مركا آ حقاقي آد كولا حيد دلكا ما انتا تكسو قادتين أجاة حساب تامي كرتا ما انتا رقا محايا دي ميشي كجرا حتا محوا قرداس إيو مارمار إيو بلايك جين إيو صفير إيو كوكالي إيو مويا ناغو وقبيس ولا دح سعودا حتا ولو هدي ما انتا قلول كا اي سكدح عايان إلما ديريال هدي حتا قلول اي صدقات كوريان إنو قول لهيد ويددكو غايسين لهايين باوغا خير بدنك علوشنو قد عين لهيد مغعنو كو يلين لهايين ما انتا قول كا اي فوراياني ليهين ريه بالبا نهي بريه بنو صدقات هدو وروريان امسا دلكا كو غاجونيسا امسا قلبيت كو غاجونيسا امسا محايا هيدا بمانيسا مالينكي امسا دختر لعانا حتا دي قول كا اي فوريان اي انتا اسكدح عايان يولي لهايين war adi intaaba ka qoray bal qol kastaba nin kastaba qoladiisa ila 100 qof baa iska soo haadirinaysa 100 ka qofuna duugo ona la waradi ka $10 baan ku qoray im suurirkiisa wuxuu qablan qabyaaladu waa taawiyaan ma aha qol inaad furatiin wad iska dhaxaydin ma aha kan buu haye kan buu ha urag haliyeeyo waa hor dhinto oo magac kula ha dalkaad isku aydin way dhaafeen in iyagii saayaan wax isku caayaan waragii dhintay halyeeyadii dhintay ayaa maanta la caayay cali kale geeyaa la caayay cid la dhaafay meesha ma jirto maxaa loo caayay umad waa hore dhimatay war qolka furo oo hol la qaado ku furo oo maxay ahayd reerkaaga hol la qaado ugu ururi sadaqad maanta dhankastii joogan way baahayeen war qolka furo oo ku furo udax ku ama eelayaha jinkeed sheeganaysa ku furo oo reerahaaga gaajoonay wax ku sii meel kastii buuxaan war qolka furo oo hol la ku furo oo reerahaaga gaajoonay wax ugu qabo waa qabyaaladu waa sax taasi laakiin qabyaaladan aad isku caayeysiin taa iniga unba dadkiinana dilaya alafaaga dambana hiid iyo habaarku iniga inagu soo noqonaysa qabyaaladu ma aha tan aad barateen ciiso aad isku dhex caayeysiin ilaa rag waa hore dhinta aad qabuurahan kala soo baxayna leedihiin oo meesha muluq iskaga siinaysa marka damana ay dalka imanayso sida ciisi cafar dalka ugu timiday dee shalaba saaba u bilaabantay ee tiktok ay kasoo bilaabantay markii damana dalka la isla yimiday jabuuti oo ciisi cafar oo xabada la isla dhacay marka maxayda qabyaaladu waxa weeyaan waa sidaan ku sheegay qabyaaladu ma aha in reerkaaga la miiro reerkaaga markaan ku leeyahay xuquuqdu reerkaagu dalka ku leeyahay qaado qabiilku qaado taasina waa sax ha anu waxaan u arki karaa de reerka meesha ku jiray oo dhaxgube eeleeyay sheegini ka soo qaado xuquuqdaada rag ba haysteen xuquuqdu reerkaagu leeyahay dalka ku qaado reerkan hol la qaaday meeshan kale ka soo jeedeenina xuquuqda dalka ku leedahay ha ku xisaabsanaato ya xawdiba fariisan rag kale sidaada duceele meesha jiro maxaa bulduqo laaya bulduqo filim bay ahayd bad maantana la timaadeen yacni annagaad sanka naga mirmirinaysiin wax kaste oo filan ahay wax kastana qabasiinaysiin war ayaanila kala dili markay shalay toola socotuu ay lahayd ya ayaanila kala dili ma dalool bay idi kala dili yaakhi rag yuunis muuse dixi meesha soo fariistay idi ma jirto waxeele la yidhaahdo yuunis muuseanan waa qaana ha inima kala dilin hol qaada warba inima haynin fuurlaba warba inima haynin yaakhi inigoon baad wixii ceeleeya ma jiran lahaydeen
بيهين انتو ولا قادين ندح مديني ما كلا قادين هلا انتو ندح مديني ما كلا قادين في المان تاني عدو يا عدو يا عدو يا عدو عدو اني غا شلا اسكو نقضي اني غا بابي ريركا اني غون باندا دا مان تانا افر وال والاني دبادا كامرايسا دي افرتينا وال والاني افر وحقب صدا ياشا افر اني قبت وانا ديالتين افر تار رغي ميشا كجرا وإن الرك سيدا سوكل أوها الله وإن أو محايد حقيقة الشيء وإن ماشي كسوا بحا ويو أفرت يونس موسى الشيء غانا سقبتها وسيدا ويان لكن سكوت كوحو تسينا إن رالي ماشي لغولي يهي وحاكا دعايا ماشي تيك توكا بكوس مفينو حتى أنو ميجي إلان قبدا ما أنت أنو إنت أما سوغوست إنت أدن وغلها لكن إنا ينا محايد كوحد قدبتو ريركا ريابتي إلانو ميجي إلان قبدا يهدلي سي ما أنت محايا محبو بيكوس أفر وال والا رير لو معايا حتى أنو مجي اللي سن رير كهول لقادي مانت لعاية تيك توكا إلا رقي هاليادة دينتا قبر قلقلسو بحيا أفر أي و إربي بي و هوسة قوشة شبان يسا أنو مجي اللي إني رير الشيغاتو تا إسكد ديدا عيسو إنتي ينف يوبي هداد أطو عيسو في يوبي جرو إسكد ديدا رقن إربي بي دي قبيلك أو كلا بحيا الساحيبك ولا عا وكيف جعسنا تيك توكي تيك توكي اول داس كا بس كغب حميشه محي ليت خم حي رمضان كان كسو غلى ان محي هيد محاول ها عيسى فيو بي هاد اميش جرو تكوينا وال والان قبت اي ار بي بي قبيل او كلا بحدي ور ار بي بي وحيس لعنيسن با ها عليان هاي بارقبا لي دادا حقي كلانا كو كلا كسو بوديا اي محل عليل بارقبا كسو غلا بودو محي بانو هو لبي محوري محي بان دول مريا غاري يعني داسكي وحي وا لغا بخي لو جيري بولا تيغ انتو لا دخ غلي ايا محي هيدا لغا سو جيدي ايا قبيل قبيل دي سمرونكي حداد ايسو او غلاتين او حنغ مغلينو سمرون وا كا ادغنايا تيرادين oo anfar oo golaateen baxka shala anfar markii tiktok laga dhaxay waan iska aamusnayno dhigi wuu yimid doono anfar oo golaanay oo dhaday waxba uu nugu filan yahay ciise dhamaanta waa ciise dhexdiisa wax la kala qalay ninkii dan ugu jirtana uu garanayaa ma garanay dadka meesha ku jira dirgisnisa marka maxay ahayday ma fiicno qabyaaladu qabyaaladu diinta tiri waxa weeyaan tolka wax ugu qaba baa lagu wari qabyaalada tolka wax ugu qabo qabiil saad muusa sheego tolka saad muusa gaajoonayo ee qolka ku soo gala lacag uu ururi waan ogolahay waa lagu farxay waa wiilka maxay hayday ee qardaas la lahaayo war furo qol udax guba oo tolka u baahayo meel kasto joogay wax ugu qabo وكو قر لعقتا وفي عن تاي تاسي لكن قبيل اوضح قبان قادانا يا وريرا إيسان عاية تاسي عيد كو قرر عيساي مجرد وين لسكتها قبتا قواري دا اللي دي ريرا عيسان دول مرني وينا إنيقا مضحين اللي قد دول مريا وتاويا إسكا قبتا عيسو والله هادا دوليهن هذا دو دينو عافي ما القبتين هذيك لنا سيديني شلاي طولة أي ولي بنا إسماعيل هيسيني سمعيني دنا كيلو وانس نقانا واحد كبلا بيسين عليا وانس نقانا يضلول وانس نقانا فيلم كابا نيسو سعدا فيلم ما انتابا نيسو سعدا بربول شدح في ديدين واحد ترادين داد كيغان وهي لنينا كل برير بايني لغا ساريا guri tole soo isma dhibaya badde calaashan dadkan maanta oo tiktok oo ku sameystay xoog bay ku soo yeelanayaan facebook ay man doonaan iyagoo saas ku caaya power bala yeelanaya anu kama hadleen laakiin maxay hayday waxaan diidanahay waa wax markuu sida oo bilqamo uu kora marka dumano ku qabsada dhigbay maada anu hadda dowdiina ka hadla arinta iska qabta arinta tiktok way xumaatay meel adag bay socotaa naaga uun haday tahay iska caadi bay ahayd laakiin ilmaadeerayaal waa rag waaweyn ba meesha ku jira
naagaa hor